وين سلامي دمان أخيرا تشرفت على مركز الجوبتان إن شاء الله هلكني وحين كل ولد دونا توجدوا سيدا وكلا حرفة بدنته وينها كلا أغلب بدنته بس يقولي يا ماركتي توج دونا إنه واحد نقل ننك اللادر إنه ساقطه ما ترى دعي يقولي ماركت ما أنت أيام مقال قص البدن كدعي نيروبي أيام كوها يا إن شاء الله بس أنت سكهر هدي أكو أسود جانلك سبسكرايب لايك شير أنت وانا مهم مركز تام مقالة عشر قرسان بهيسان إنه بفرحة أي نقطة إن وحامد أوجين حقا إن أمنجا ذلك كان جارهان نيروبي إن وايد دم بتوقف فر بدن إيشار بحدي كوا أفضوب جسنا يو يكوا موتك وصعدوا دعية دتك بس سمعت واحد هذا لولو مرو لازم لامي قسمان ولولو تشيدو وليجي على لوق مر مالن أم برنانك وادي من مركا محل أولو تشيدا مركا ما أنتوا حد عضي قصة دت كيم أركي أما وجب جوك أمرك أركين يأد ولا يابن مقال كاسي سيسي كاميرا دوت نين أسكرية ووري بقوة ما تغناي ترافيك هذا ودد تاجن إلى هذا ودوينك جواري كله حاجة يو يسوع أنتو يرنستي ودد تاجن وتلفن كحليو يا واحد صامري صاحب بدا كوي تلفون نظا إن إيه ده تكاد عن عادي استي بلدتك الشعب كوي دع ترين من هالكودي ما تغنى كوي كذا ما يسوس سمينين نيمكن أو شقدي سيبو تو تاجن يسوع مرن مركه سمارد واحد هذا عن وحقات برتي كم تكرر دقائقه ولو تشيدو قف هذه عن زي سمر وحقات إبرته قوم تكاتي لقى جرى لك حتى مثلا صار إنه إنه هو قاضي مثلا يدوني يعني استوى تاجن أسكري يا هو أركي أون تلفون كنيك وساوي سدف لكن ما حكر عليه وحين نقطتي هل كودن بيسي نورشي سجن مرك أسكري حبتك مرتين حكم الصناعين أولي وحاول سمي وحاول قرطي التركة الجارية موتدي وتن أسكرت كورسين وشجع وحجري موتداس لبده قف سدح قف سارن تاعي ee soo socoto halaqabto halaqato ma hala dilo maxay yeelay waa tuugadii la raadinayaybo waxaan idin halkan idin ka tusnay maalinta weyd jamk in tuugo sidan oo kala ah intii soo degan igoo mooto saaran ee dadka har ca telefoonada ka arusanayeen kubi laftoodi oo wali ma taqanay intay dhor manta xaqadeen hadda ma taqanay in xogaa waxay maxay jiray markii qofku mar uu qaado marad uu qaado markii wax uu la qabsan markay oo hadda ka baxay cabsidi iyo wixii oo caadi u noqotay ya telefoonka soo qaatay askari kadibna uu sheegay askarti kale waa la wareegan waa la dilay markii dad baad weeyay ku dhahay maxaa loo dilay maxaa maxkamad loo geeyay maxaa kan loo sameeyay waay taasi qofki doonayo laama amni hala xiriiro iyo maxkamad ha aado barse qofki tuug oo dhif sameeyay dadka dhibayo waxaa haboon in la iska soo qabto amniga waxay doonayeen inay khalkhal ay galiyaan waxa soo baxday waayadan dambe dad mooto ku socdo laba laba saddex saddex u socdo dadkaasi kan mootada wado iyo kuwa la saaran intaba waa tuugo way wada shaqeeyaan meel bala soo istaagi junction ah dadku way ku badan yihiin haddii meesha ayada ah wax ciidana uu sa taagnin xataa ka baqi maayo ciidanka dad cadmiya dadkan mise ma ahan midna kama xishoonayaan markay halkaas soo istaagaan in allay intii meesha taagan iyo ma taqaanay waxa heystaan ay ka qaadanayaan iyagoo bistoolad wato kuwa qaar biskoolad ma wataana waxay sameeyaan intuu ka dego bigibigida yuu dhaqaaqaya marka qof telefoon ku hadlayo ama ma iska socoto oo telefoon wadato yuu dafka siin kadibna wuxuu sii fuuli marka mootadi kana waa sii ordaya maadiga gaaray qof mooto raacay suurtagal ma marka tuugadaasi caynkaasi ma taqaanay u dhaqmayeen waxaan kale ogeyn maalin dhaweyd eeda ma taqaan wadan borotina in lagu dilay kuwa sidaas si la mid sameeyay iyaga iyo mootadi iyagina in la dilay mootadi ma taqaan dab la qabsiiyay oo lagu
marka tuugadani xaqee ka iimaanayaan ba marka su'aasha iswaydiinta mudan taas waa maxaa ku kalifay dadkan dad tuuga soo ahaa ma aha inta badan balse gaajo iyo wax uu keenay corona virus xilliga hadda uu joogay iyo mataqaana ka dhalatay oo ah dadkan masaakiinta ah in dowladda aysan waxba ku celinin oo lacagtii dadka madaxda keliya intay gacantooda ku dhacdo iyaga imaamulanayaan kii maskiinka ahaa dukaanka yar lahaa markii uu waayo wax ka gato oo maskiinka meel uu aado uu waayo dee naftaa waxay huri marka meel alli iyo meeshu wax ka heli karo inuu u doonto meel alliyo meel wax ka heli karo inuu u doonto saaka aroorti horaan baxay taamkan tagay waxaan arkay intaas oo meherad oo camirnaa oo maanta faaruq ah wax ku jira aan lahayn dadkii ku jiray ganacsi waa kala socon waayey way xireen way iskaga tageen qofkaasi marka meeqa shaqaale ahba u joogtay makhaayad waxaa arkaysaa lagu leeyahy waxa ka shaqeyn jirtay 8 shaqaale ah oo maanta 10 qof ay joogto 7 qof xaggee aadayaan marka dee waa dadkan biskoladaha wata iyo dadkan dadka laynayay noqonaya marka maxaa yeelay qofka nolol buu baahan yahy haddii nolol uu waayana dee wixii u dhow marka ayda uu samayn karo yuu mataqaanayo ku kacaya oo uu sameynaya marka iyaga laftooda qaarkood kuwo badan oo mataqaanay aan dhib aan qabin oo tuuganimadaas mataqaanay daa'imina way jiraan kuwo ay gaajo u geysayna iyagoo mataqaanay way jiraan balse ma la kala garan karo ma garan kartid qofka ma gaajo u geysay ma kibir ba u geeyey waxaad garan karto ma aha waxay noqotaba kolley amniga dad baa u xil saaran inay ka shaqeeyaan dadkaasina ma yeelayaan mana ogolo in mataqaanay shaqadooda lagu ciyaaro maxaa yeelay qofka muxuu aha shaqadaasi iska leh qofka shaqadaasi iska leh isaga laftiisa in lagu farageliyo oo khalkhal la geliyo shaqada iyada ah ma uu yeelayo saa daraaddeed marka iyaga iyo muxuu ahaa laamaha amniga iyo tuugada shaqo badan maa u dhexaysa shaqo badan yaa u dhexayso laakiinse waxaan ka codsan lahayn dowladda in dadka masaakiinta in mataqaanay ay il gooni ah inay ku fiiriso dadkaasi in mucaawina in mataqaana la siiyo in noloshooda mataqaanay ay kabaan in dadka shaqaalaha in la badiyo haddii kaloo ahayn dedhibku waa uu sii ziyaadayaa wuuna sii soconayaa hadda maanta waa arkayseen askariga waddada taagan ninka u bareeray inuu ka qaato telefonki safiri ninka u bareeray inuu telefonki isa qaato balaag marka calaa kulli xaal waxay noqotaba insha allah waan arki doonaa hadda ragga asaga waa lalaayay wax ka nool maanta ma jiro dabodayaal intaasaan kusoo koobayaa insha allah barnaamijkan intaan barnaamijkan mid kaxo kulmin haddii ay beydmo waxayna kaga tegayaa sidaasi nabaad diino.